salaamullaahi calaykum guud ahaan daawadayaasheena qiimaha leh idil hantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaan hawadiin ka leenahay maalin wanaagsan habeen wanaagsan hadba xilliga ay ku tahay ha ku wacnaado oo ha ku wanaagsanaado halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa shabakadeena somali faces oo ka mid ah shabakadaha soomaalida waxaana maanta aan idiin soo gudbin doonaa muuqaal ku saabsan imise lacag ay youtube-ka ka sameeyaan oo aan ku soo qaadano youtubeleyda soomaaliyeed kuwooda magaca leh ama ugu caansan youtuberada soomaalida haddaba muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay munir official oo ka mid ah youtubeleyda soomaaliyeed kuwooda ugu caansan haddaba inta aan muuqaalka iyaga guda gelin daawade sida caadada ahayd waxaan ka codsan lahayn haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna inaad ku soo dhowaato oo aad subscribe inoo dhahdo janaalkeena sidoo kalena fiidiyogan ama muuqaalkan like dheh asxaabtaadana la sii wadaag si aan u soo badino muuqaalada caynkan oo kale ah muuqaalada caynkan oo kale waxaan u sameynaa codsiyo ka yimaada dadweynaha ina daawada oo qeyba hoose ee commentiga nagula wadaago qofka ay jecel yihiin in aan ka soo sameyno muuqaal caynkan oo kale ah waxaana muuqaalka maanta aan u soo sameynay codsiyo badan oo ka yimid dadweynaha ina daawada khaasatan muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo gelinay oo dad badani ay naga soo codsadeen inaan kasoo sameyno muuqaal noocan oo kale ah oo ciwaankiisu uu yahay imise lacag ah ayuu youtube-ka ka sameeya munir official dad badan oo naga soo codsaday awgeed ayaan muuqaalkan idinkula wadaageyna daawada ee ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta intaanan guda gelin muuqaalkayaga maanta waxaan jeclaan lahaa daawada inaan idinla wadaago ama aan shuudaad u sameeyo mid ka mid a asxaabteenna ku taxan youtube-keenna oo inta badan ina la socda janaalkaas gulwada media ayaa la dhahaa daawadayaal adinkana walaalkiin soo booqda oo ku caawiya subscribe like u dhaha fiidiyogiisa haloo kala kiciyo asxaabteeda qeybta hoose linkigana waa idiin soo dhigi doonaa inkasta oo aanan ahayn janaal weyn oo awood u leh inuu caawiyo walaalihiisa ama asxaabtiisa ee youtube-ka ku cusub haddana maadaama aan dhowaan u dabaaldegi doono 10,000 oo subscribe ah oo asxaabta youtube-ka oo dhowaan janaalkayga subscribe dhahday 10,000 ku dhow yihiin waxaan xabad ku tumanayaa inaan caawin doono qof walba ay ka go-an tahay inuu youtube-ka uu lacag ka sameeyo ama uu waxyaabo uu u qaasa ama talenti uu leeyahay uu kusoo gudbiyo waxaan jeclahay inaan shuudaad u sameeyo guud ahaan asxaabteeda ku tixan inta ee daacadda ka tahay iyagana qeybaha hoose ee commentigana ay igala soo hadli doonaan insha allah janaaladoodana aan idiin soo gudbin doono adinkana haddii aad tahay daawade ama qof aniga i daawada waxaan kaa codsan lahaa janaalada aan idiin soo bandhigayo inaad ku caawisaan subscribe iyo like waa walaalaheena soomaaliyeed caawin annaga inaan iscaawino ayaa nagu waajib ah haddii aan nahay bulshada soomaaliyeed waagaag muhiimadda muuqaalkeena maanta ayaan ku soo bandhigayaa daawade haddii aad jeceshahay ama aad weligaa niyadi iska weydiineysay inta lacaga ay munir official ka sameeyo aaladda tan youtube-ka maanta ayaan su-aashaasi kaaga jawaabi doonaa ama maskaxdaada su-aashii ka guuxisay maanta ayaad ogaan doontaa haddaba inta badan waxaa muuqaaladan kusoo gudbinaya app aan idinkugu soo bandhigayo video idinkaga soo duubayay appkii ayaa iga haleysan balse oo aan muuqaal kasoo duubi lahaa balse caadi ayaan idinkula wadaagi doonaa insha allah oo maanta appkii aan idinku tusayay ayaa ciladeysan sidaas awgeed muuqaalkana waan duubay oo xalayto ayaan duubtay muuqaalkayga sidaas awgeed waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago idinkana muuqaalkaas haddii aad daawataan like aad idhaahdaan fiidiyogana janaalkan subscribe dhahato muuqaalkayaga maanta waxa uu ku saabsan yahay haddii aadan ogeyn daawade munir official inta lacaga youtube-ka uu ka sameeyo haddaba muhiimadda muuqaalkeena inta ay weeyaan ee kusoo dhawo daawade munir official muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa youtubeleyda soomaaliyeed kuwooda ugu caansan waxa uuna sidan qiyaasayo aada u soo shaac baxay sanadii la tagtay ee 2018-ka haddaba munir official waxa uu aaladda tan youtube-ka uu ka sameeyaa
maalintii lacag qiyaas tii dhan 95 lacag ka soo bilaabata 95 ilaa iyo 100 US dollar ayuu maalintii shaqaystaa, halka sanadiina ama sanadkii uu shaqeeyeen bishii aan dhihi lahaa uu shaqaysto lacag qiyaastii u dhexeysa 2.9 ilaa iyo 3.2 kun oo dollar, 3.2 kun lacag ah ayuu bishii ka hela ama ka shaqaysta aaladda tan YouTube-ka, halka sanadiina uu xaabsado lacag ku dhow ama lacag qiyaastii u dhexeysa 34.5 ilaa iyo 35 kun oo lacagta US dollar-ka ah. 35 kun weeyaan ayuu sanadkiina xaabsadaa walaalkeen Munir Official. ilaah u siyaadi ayaa leenahay waa walaalkeen Soomaaliyeed, annagana aan iscaawinno daawadayaal si aan u noqono kuwo guuleysta. Gudahan muuqaalkayaga maanta intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa daawade. Tan iyo intaan dib u kulmi doono muuqaalkan, muuqaal ka xiisa badan, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah. Channelka aan idiin soo bandhigana ha ka moogaanina daawadayaal, oo subscribe ha loo dhaho haddii aad jeceshahay qof inaad ogaato inta lacag oo YouTube-ka ka sameeyo. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan igula wadaag. Tan iyo kulantideena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.